madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Haaji Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo maanta soo gaaray gudaha magaalada Borama ayaa waxay si rasmi ah xadhigga uga jareen mashruuca biyo ballaarinta ee galbeedka magaalada Borama waxayna soo kormeereen mashruucaasi iyo inta qaybood uu ka kooban yahay markii ay kormeerkoodaasi soo dhameysteen ayaa waxay warbaahinta si wadajir ah loogu la hadlay hotel Rays ee magaalada Borama waxaana halkaas ugu horreyntii ka hadlay maar ku xigeenka degmada Borama guddoomiyaha boorka shirkadda biyaha ee Shacab iyo welibana sidoo kale bare saaxiibka gobolka Awdal waxayna tilmaameen halkan u joognaa daahfurka biyihii galbeedka Borama oo in badan magaaladu sugeysay waxa weeyaan شركه شابه او شركه دينو هيسي ادهيغ بيها دغمده بورما waxay ahayd intii dambe magaalada biyihii oo ku yaraaday darteed waxay noqotay mashruuceeni muddada soo socday oo ah aan filayno inuu noqon doono biyaha baahida imiga taagan mustaqbalka fog mooyaanay imiga inuu ku filan yahay yeyna maanta daahfurayna farxad weyn baa ii tahay daahfurka oo maanta xadhiga ka jaraya madaxweyne ku xigeenka iyo waftigiisa oo hoggaaminayo ee maanta ku taariikhaysan ee taariikhda geli doonta oo biyihii ka haqabtiraya dhammaan Borama iyo la'aantiina lagaga bixi doono insha Allah biyaha hadaan taariikhdooda ka waramo marbay ahayd geel sacaba ku waraabi anigu waxaan ahaa saraakiishii wakaaladda biyaha Borama la isku oran jiray dowladdii ee wareejisay biyaha marxaladaha nala soo marteen halkan maanta kama sheegi karo waa taariikh dheer laakiin waxaan leeyahay marxaladaha la soo marnay meesha maanta ay taagan tahay waa wax kala duwan marbay ahayd xaaladaydu geel sacaba ku waraabi waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa kuna faraxsanahay farxad weyn ee nasiibna ii ah in maanta daahfurkii biyihii Borama oo ay maal geliyeen oo iska kaashadeen hay'adaha qaramada midoobay iyo SDF on behalf of UNICEF we would like to congratulate the people of Borama upon completion of an asset that is relevant and essential to enhance and improve the quality of life of the people in this region anagu hadda shirkadda shaaba waxaan ballan qaadeynaa mashruucaasi oo kulay SDF ay ku dhawaaqi doonto baarta xil wareejintiisa inaan adeeg hufan ilaa iyo xadka kartideedu ay ku eeg yahay inaan bulshada ugu gudbin doono ugu adeegi doono ayaan ku ballan qaadeynaa sidii hore ee aan hawsha u qaban jiray si ka fiican waan ku sii ballan qaadeynaa ilaa iyo limitka iyaga to the limit of our ability bay yiraahdaan gaaladu dadaalkii loo galay samirkii yaantidii ku baxday ogaaday in biyaani aanay dhayal ku yimanin waxa kaloo ogaataan in aanay ahayn biyo weligiin baydu ku filan doona ay yihiin biyo muddada kooban uun inagu filan dina ay isboodin inaad biyaydu ku filan qaad hesheen turta qulqulka biyaha guryihiina ka soo baxa wuu badan yahay biyihiina tashiisha taa kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland iyo welibana sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha waxayna tilmaameen waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Shaaba oo oran karayo laf dhabar bay u ahayd iyada la timiday 2012kii iyadoo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland aanu ahayn madaxweyne ku xigeen oo kaliya laakiin haddana ihtimaamka uu siinayo oo ahaa xubin kamida hoggaanka Shaaba ama guddoomiyaha ugu horeeyay buu ahaa ilaa maantana isaga ma taqaana xubin kamida taas waxay faa'iido badan u keentay marka horumarinta biyaha gobolka inay qayb weyn runtii ay ka noqoto hay'ad ma taqaana SDF tana lagu soo hago 2016kii go'aan kale isla qaato in la fuliyo biyaha loo yaqaano galbeedka Borama sahama dheerka bacdina 2020kii baa la bilaabay waanaga maanta dhameynay dibdhaca yar ee jira waan ka curdaaranaynaa waxaana ugu badnaa wax la yiraahdo jeynka isku xidhayay transport jeynka isku xidhayay shiinaha iyo wadamada adduunka ama halkeena aan joogno taasoo imaatiga qalabka aan dalbanno mishiin ha noqdaan tumbooyin ha noqdaan ay keenaysay markastaba inay dheeraato oo waqtigu fogaado intuu dhacay koonfurka wixii ka dambeeyay taasoo keentay xataa shayga aan dalbanno mar dhow kaba soo qaad aan dalbanay bil hablaayo uu 6-7 bilood soo qaatay imaatinkiisu taasoo runtii dhilay ka keentay ama dibdhac ku keentay waqtigii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa
shacabweynaha buurama oo leexay janiska idii soo maray iyo fursada dahabiga ka faa'iideysta waxaan saddex mashruuca imika aynu furaynaa waa saddex ceel oo riiga oo imika cusub isaga lama furayay hadda la dhagax dhigayaa extension baa loo sameeyay sidii imika wasiirku sheegay qorsheyntu 14 kilometer oo beeba oo kii waliba 12 inch yahay laba taangi oo 300 meter cube kii kastaaba qaado xarunta biyo soo saarka sararka iyo iskuul lagu caawiyay dadka deegaanka ah hoosna laba fasala mashaariicda intaa leeg waxaa ku baxay $6 million waalantaynu maanta u joogno waxaan leeyahay reer awdal iyo reer boorame hambal iyo biyahana ilaashada kuna xisaabtama in maanta dee intan baahidu kuma dhammaatay wax kaloo badanna way idin soo socdaan insha allahu iyadii mashaariicda kaleba dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliic isla markaana sheegay in mashruucani wax ballaaran ka tari doono biyaha magaalada Boorama. Oo maanta si rasmi ah u daahfurayno wuxuu muhiimad weyn u leeyahay magaalada Boorama iyo ummadda Babreeshka degan ama dadweynaha degan oo aad moodo in mar walba nambarkoodu kor u sii kacayo isla markaana baahidooda biyana ay aad iyo aad u sii kordhayso. Waxaan aad ugu faraxsanayaa inaan u mahadnaqo cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqsi iyo hay-ad hadday tahay gobolka iyo degmada hadday qaranka tahay iyo hadday cid qaran ka baxsan ba tahayba cid kasta oo hawsha kasoo qayb qaatay ayaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa. Maanta bishu tahay October 11 waxaan daahfurnay ama aynu ku wareejinaynaa iyadoo ay nagu wareejinayso hay'adii hawsha waday maxayda SBF ay nagu wareejinayso waxaan ku wareejinaynaa wasaaradda biyaha si ay wasaaradda biyuhu nagu wareejiso shaqadii shaaba ee biyaha Boorama maamusha aynay qaybisa sidaas darteed ilaahay waxaan ka rajaynaa in dhammaanteen bay intii kasoo shaqaysanay ilaahay miisaanka xasaasa ugu daro dadweynaha reer Booramana waxaa leeyahay sidaa wasiiradu sheegeen hedel badan baa la geliyey waxay soo socotay ilaa iyo baaritaankii la helayay ceelasha ama in la helo welfield labaad ama cofer labaad waxay soo qaadatay 8 sanoodba soo qaadatay marka hawl yar kuma yimid biyahani kharashka la geliyayna waa ka wasiirka biyo inay sheegeen runtii ay tahay marka laga la isu geeya labada SDF 1 iyo SDF 2 biyo lacag biyo la geliyay meesha ugu qiimo badan ugu badan ee la geliyay inay tahay magaalada Boorama sidaa darteed waa inay la xafito oo la ilaaliyo oo la dhowro hadday qalab tahay iyo hadday tahay biyo la tashiishaba reer Boorama wax looga fadhiyayna maartay deylaayna waxa la yidhi nimaan dadka u mahadnaqin ilaahay u mahadnaqeen ina ummadda loo baahan tahay baa loo baahan yahay wada duuba mashruucani ayaa waxaa si rasmi ah ugu dambeyntii loogu wareejiyay shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba waa Shucayb Maxamed kan Shucayb Gaas Television ka caalamiga horyaal magaalada Boorama.